Shafii Cabdi Gareer waa wiil yar oo xanuunsanaya isla markaana wadnuhu daloolo. Waxaana uu ka soo jeedaa qoys tan yar oo ku nool xerooyinka barakacayaasha magaalada Caynaba, gaar ahaan kaamka bariga magaalada Caynaba. TV-ga caalamiga ee Arial TV ayaa saaka wiilkan yar ee xanuunsanaya isla markaana da'diisu tahay 5 jir oo ka soo jeeda qoys tan yar oo ku booqday kaamka barakacayaasha magaalada Caynaba. Waxaana xaalka ilmaha yar nooga warbixisay hooyo Khadiisha Xasan Jaamac, hooyada dhashay wiilkan yar ee wadnuhu daloolo. Waxaana ay sheegtay in xaalka wiilkeeda waxba looga qaban kari waayo dalka gudihiisa, isla markaana dhakhaatiirta dalku ay kula taliyeen in la geeyo dhakhtar dalka dibaddiisa. Hooyo Khadiisha Xasan Jaamac ayaa ummadda muxsiniinta ee kala joogtay daafaha dunida ka codsatay inay soo caawiyaan wixii karaankooda. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigoo ah Khadiija Xasan Jaamac, maxay tahay waxa iga xanuunsanaya ilmo yar oo agoon oo magaciisu yahay Shafiic Cabdi Gareer. Waxa weeyaan dalka gudihiisa waan soo mariyey, hargeysay meel kasta waan geeyey. Dhakhaatiirtii aan u geeyey waxay yidhaahdeen tuunba wadnaha ayaa xidhan, waxba dalka gudihiisa lagaga qaban maayo dibadda mooyaane. Waxalaale waxaan u hayaana ma jirto. Muslimiinta arlada joogta meel kastaba joogana waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan si loo geeyo dhakhtar dabadeed oo wax loogaga qaban karo. Waxa la yidhi dhakhtarka dabadeed uunba wax lagaga qaban karaa. Si loo geeyo dhakhtar dabadeed, waxaan doonayaa ka codsanaya muslimiinta meel kastaba joogeen dal iyo dabad kastaba inay soo caawiyaan oo dhiiggii maxay ahaytay halkaa wadnaha uu celin lahaa ee ka shaqayn lahaa ayaa jirkiisa dib u soo celinaya, caloosha iyo jirka oo kale oo barariyay. Waxaana laga saaraa tuunba lagaga markuu joogo 2 biloodba. Halbowlaha gacanta ayaa lagaga shubaa silinge. Marka walaale waxaan ka qaban karaan ma jirto, antin uma hayo waa agoon. Marka waxaan doonayaa in laysoo caawiyo. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka Arial TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar. masina dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam gaydi money exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Soomaaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weyn siseegnaa 9 jeer isaniftaa calaashaan. Kuma calulsami cid kale sariflaha gaydi mooye. ka sarifo gaydi money exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka telesom waa sidan: markaad doolar kaash ka dhigayso, raac xidig 377 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, raac habkan xidig 277 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. habka sarifka e-dahab markaad doolar kaash ka dhigayso, xidig 1.9 xidig 6.76 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. markaad kaash doolar ka dhigayso, xidig 1.19 xidig 6.45 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta ku xidh. ka sarifo cadad walbo sariflaha gaydi money exchange, sarif qiimo sarreeya. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo e-dahab. haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.